bismillaahi raxmaani raxiim waxaanu wanaagsan khiyaarta hawada iga daawanaysa ku soo dhawaada wararkii Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay odahadahan oo kale ka daawataan page-kan qalwareedka intuu socdo haduu eebweyn idmo waxaad ku maqli doontaan macluumaad ku saabsan madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Saciid Dani oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo balaas ujeedka u yimid magaalada Muqdisho oo uga soo safray caasimadda Puntland ee magaalada Garowe intaan ku soo gudbin qodobkaas faahfaahsan fadal muuqaalka leega saar oo iska sheer garay waa 12 bisha 2026 aynu ku bilownay saaxiibayaal saad muuqaalka horriicasa ku maqleyseen madaxweynaha Puntland mudane Cabdullaahi Saciid Dani ayaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaas oo si weyn galabta loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Saciid Dani oo ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho u yimid inuu ka qayb galo wada hadallo cusub oo bilaabanaya filla Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka kuwaas oo ay garwadeen ka tahay beesha shanaad beesha lagu yeero ee caalamka wararka ayaa intaasi sheegaya in shirkaas ay ka qayb gali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka dhinaca kale golaha mustaqbalka uu ku matali doono madaxweyne Saciid Dani iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ila waraadiye xilkaas oo warbaahinta u xaqiijiyay kulanka in loo qorsheeyay inuu dhaco 13 bishan May ee ku guda jirno oo ka dhaco xayndaabka halane isla markaana ujeedadu ay tahay in lagu gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii kordhaya ee u dhaxeeya labada dhinac waa dawladda iyo golaha mustaqbalka kuwa la baxay waa kulankii ugu horeeyay oo noocan oo kala ah oo lagu qabto xirada xalane isla markaana ay garween uu ka yahay Mareykanka si loo gaaro baaliri xarwaala oo u dhaxeeya Soomaalida wada hadalan ayaa la filayaa inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho kuwaasi oo ku soo aadaya iyadoo axadii uu baaqday kulankii hore uu ilaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo ahaa in qorsho inuu ka dhaco filla Soomaaliya kaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka goos adeedeen kooxaha mucaaradka kuwa la baxay sawirka loo dhigay Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi oo kala guura waxaana si weyn isugu haysta labada dhinac ee siyaasadda dawladda iyo kuwa kale oo la baxay mustaqbalka ama mucaaradka waxa rabto ku sheeg maadaama lagu guda jiro baaliri xilli adag oo kala guur ah si kastaba ha ahaatee lama ogaa waxa ka soo bixi doona waxaase laga warsugayaa natiijada wada hadallada u bilaaban doona dawladda iyo golaha mustaqbalka wixii ay ku soo dhamaadaan saaxiibayaal wixii ka soo cusbanaada ama shirka kadib markii la qabto halkan ayaad ka daawan doontaa page-kan waa update muuqaalku waxa ka daawan doontaa halkan iyo YouTube-ka bartaan ku leeyahay ee soo dhafe media news aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal saad muuqaalada u daawataan oo share gareysaan waa in kaga mahad celinayaa 10% iyo 4 Facebook aad baad u mahadsantihiin